وحان آد يا آد ما أنت وفر حسنا هاي إن برمان كفدرال كي سوماليا وأنسحيي شرعي أن آد يا آد دل كان يدفكي سوقباهنا وآه شرعي نافذ قرنك سوماليا نافذ قرنك سوماليا إن توض بدن وادد نافوبي دفاع دل كان يو بدبادة ومدودة عالم كمانتي waxaa lagu sheegaa naafadu inay yihiin ugu yaraan 115 Soomaaliya tirkoob lagu ma sameeyin hase yeeshee ayadana waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu tirada badan dadka naafada ah waxaan nasiib u yeeshay maanta toddobaadkii ugu horeeyayba ee xilhaynteeda wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka in sharcigaanu maanta golaha ka ansaxay waxayna ii tahay aniga bilow wanaagsan oo ah howlihii ummadan iyo qarankan uga sugayay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo maanta cod aad u tiro badan ku ansixiyay sharcigan waxaan rajaynayaa sharcigan inuu wax tari doono niyad iyo moral wanaagsan siin doono naafada qaranka Soomaaliyeed waxaan ka daba keen doonaa dhamaan waxyaabahii kale ee loo baahnaa ee saacidayay aan muxuu aha dadka naafada ah ee qarankaanu inay helaan dhammaan wixii xuquuq ay ummadooda ku lahaayeen dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan waa dad danqada waxaana ka garanaysan maantaito baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidoo ugu qaybsamin in uu ansixiyo sharcigooda waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala talaabooyin kale iyo howlo badan oo kale oo badan oo u adeegaya naafada qaranka Soomaaliyeed xuquuqdooda sida waxbarashadooda macaahidooda muxuu aha access-kooda ama u fududeynta goobaha shaqada inay tagaan inay shaqo helaan in ay sida qofka caadiga ah meelaha u tagi karo dhan ay u yeeshaan xuquuq iyo access inay u tagaan howlahaasna waan ka shaqeyn doonaa guddiga naafada qaranka Soomaaliyeedna oo gudoomahoodu iyo xubno ka mid ah hadda inal joogaana waan kala shaqeyn doonaa waxaan si gaar ah rabaa inaan u mahadceliyo guddiga baarlamaanka ee xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska oo sharcigan si aad iyo aad uga soo shaqeeyay loobin ugu sameeyay kana dhaadhiciyay baahida loo qabo xilamanada qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan iyaga ugu mahadcelinaynaa waxaanu leenahay naafada Soomaaliyeed garbaad haysataan gacan baa haysataan wasaaraddiinuna waxay diyaar idinla tahay wax allaali wixii karaana ee xukuumadda idinkaga maqan in cod laydin noqdo in laydinkala shaqeeyo in qorshe laydin sameeyo waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ku hadlayaa magaca guddiga sare ee hay'adda naafada qaranka inaan u mahadcelino golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya oo maanta cod aad u sareeya oo aqlabiyada ku ansixiyey hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliya runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ma aha keliya naafada laakiin guushar waxay u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo guddiga xuquuqul insaanka oo xaawo sankar ay guddoomiyaha ka tahay xildhibaan xaawo iyo xildhibaanluul iyo dhammaan xildhibaanada kale oo shaqo wanaagsan soo qabtay shaqo aad u sareysa horseedeyna maanta in la ansixiyo hindisa sharciyeedkan oo baarlamaanka laga ansixiyo waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka oo uu wasiirka ka yahay wasiir Bashiir oo maanta runtii hor keenay sharcigan baarlamaanka oo nala ansixiyey wasaaraduna runtii iyada la'aanteed waxba ma socoteen ilaa sharcigan soo diyaarisay iyada baarlamaanka hor keentay shaqo fiican ayayna soo qabatay haddii alla idmana wasaaradda waxaan kala shaqaynaynaa oo wasiir Bashiir Goob aan kala shaqaynaynaa sidii sharcigan loo hirgelin lahaa oo uu u gaari lahaa dhammaan waddanka soo kale fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto maadaama sharcigan uu aadi doono aqalka sare aqalka sarena waxaan ka codsanayaa inay dedejiyaan si isla markiiba si dhaqsaa uu ugu tago madaxweynaha oo u saxiixo si uu sharci u noqdo hadda maanta sharciyad weeye laakiin markii madaxweynuhu saxiixo ayuu wuxuu noqonayaa sharci rasmi ah oo uu dalku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaana ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto
إن لا تاجرو شا دتك نافرة دتك نافرة وقيب بشرة كمدة أو رنتي إن هذه لا تاجرو بقولك والله باتم بالغو قياسه وسيرك وحير بقولك وشريتون لكن أدونك هذا سنة كلا صورنا في وحالة قد يجي بقولك باللحية طبعا لكن حقيقة شرتة إنه وحن أجن هاي ذلك إنه ظروفها وصام رأي هي مرحلة دوم رأيه مركي وجري هنا دتك سؤال وبقولك والله باتن بقولك والله باتن كهذه لا جرب استعجو ولا جرب قبته وكر لو قاعدو وحبرشوا ذا وكر لو قاعدو وإنه شقه لا لقى عاوية وحي هرسة ذي سائنة بشرة هر مرتو أدي أدب أنا أمها سنتين وحمانت أدب وفرح سنة هاي إن شرقي جهدي بدن أنجليني أنا جو أهجد حقوق الإنسان ك يأرمه بين أدن ماذا أن مانتي شرقي عن هانتي أدب أيون أقول داهي وحلا كأنك كلفت إيجي سدحات كلفت إيجي أفراد وحنصيب ويا شيء إلا أنصحيه كلفت إيجي شرات وحن أدب وفرح سنة هاي سيدا ونعكسن قيمة له وشرقي عن إنه أنصحيين وحن كلو هم بليه ودرايا نافضة خرنك سومالية شرقي عن وحبذا أيهاي نقعد صدين إن قلها شعبك أي ميل مريان وح إلهي مهدي ساعة ما أنتي إن لم ميل مريي وحن لاي هاي قولست شعبك سومالية دو ميل والبا أجوكتا حلبانا دا شرفت له شرقي لا أنصحي متك أقو قيمة حبذا واي متكان وحو أد دريال أسينايا نافضة خرنك سومالية محايا يلي حقوق أيا أغمقن منك الدولة دا لن والبا وكباه ترايا باهي دوضا أيو كسلي سيهي وحان رجينا يا إن شرقيقان وهرقالي دونا سيدو أغوان أكسن وحان كلو أن نقصي أدرايا قولها أخل كساري شرقيقان ولاليا الأد بنو قداهي أنك وحاكينت إله أن حريستو قديج محمد ديري وحال ربي إن قور هورا لأفسحيو لكن سي وحاسو هوز قلي شروع كلو أها أفرتي عطب أدوري شويكا ساس أيو شرقيقان ديب أغوان أعي maantaan waxaan aad ugu faraxsanahay in cod aqlabeed leh lagu meel mariyay waxaan leeyahay guuleysta